dhegaystayaal ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamij gaar ah oo taariikhi ah, kaasi oo aan ku soo qaadan doono kacdoonkii xukunka lagaga tuuray boqorkii faasidka ahaa ee dalka Itoobiya Haile Selaase sannadkii 1974, iyo sidii ay isu laayeen saraakiishii xukunka ka faramaroojiyey oo uu ka mid ahaa dhiigyacabkii Mengistu Haile Mariam iyo weliba waxaa hadda ka socda dalka Itoobiya. Barnaamijkan gaarka ahna waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Ayaan Maxamed. horaantii sannadadii 70-meeyadii guud ahaan dalka Itoobiya waxaa ka jiray kacdoonna looga soo horjeeday xukunkii boqortooyada ah ee uu hogaamin jiray boqor Haile Selaase. Kadib markii abaaro aad u baahsan, shaqo la'aan iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha dalkaas ay ka dhaceen, iyadoo kacdoonnadaasi ay hormuud ka ahaayeen ardaydii jaamacadaha, macalimiintii, shaqaalihii iyo wadaadadii muslimiinta ahaa ee cadaadiska lagu hayay. markii uu maamulkii boqortooyadu wax ka qaban waayey kacdoonkii, ayuu Haile Selaase waxa uu casilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi oo la oran jiray Akililu Habte Wolde, waxaana jagadiisii loo magacaabay nin la yidhaahdo Indalkaajiyo Mokneen. markii kacdoonkii uu joogsan waayey, ayaa ciidamadii ahay siyaasaddii faraha la soo galeen. taariikhdu markay ahayd bishii Juun 28-keedii sannadii 1974, ayay ciidamadu dhiseen golo saraakiil ah oo ay ku magacaabeen golaha xidhiidhinta. golahaasi waxa uu isu taagay inuu muujiyo maslaxada ciidamadeed oo ah inuu dalku helo xasilooni siyaasadeed. goluhu wuxuu ka kala yimid qaybaha ciidamada qalabka sida oo ay Itoobiya lahaayeen, waxa uuna ka koobnaa 108 saraakiil. badankoodu waxa ay ahaayeen saraakiil yaryar oo waxa ay danaynayeen aysan dhaafsanayn mushaharaadka oo loo kordhiyo. inkastoo dadweynuhu ay ku qasbayeen in goluhu qaato tallaabo siyaasadeed oo degdeg ah, taasi oo ay kula wareegeen maamulka dalka, misena saraakiishu bilowgii 3 Soonbe afgembigoodii u wadeen iyagoo raggii maamulka hayay midba mar ka takhallusayo. fadhiyo iyo doodo qarsoona waxay la gelayeen guddiyadii hogaaminayay dadweynihii kacdoomayay. bishii August 28-keedii sannadii 1974 ayaa waxaa la soo saaray halkudhegii golaha oo ahaa Itoobiya Tigdam, oo macnaheedu tahay Itoobiya ayaa horeysa. golihii waxaa ka hoos abuurmay guddi hoosaad oo ay shaqadiisu tahay in uu soo qabto oo xabsiyada dhigo wasiiradii iyo siyaasiyiintii maamulka boqortooyada. guddi hoosaadkaasi waxaa ka mid ahaa Gaashaanle Mengistu Haile Mariam oo madaxweyne noqday markii dambe, Gaashaanle Birhaanu Beye, Gaashaanle Kiroos oo waqti dambe inta la xiray xabsiga isku dilay, Gaashaanle Dhineela Asfow oo aana golaha ka mid ahayn balse la shaqeeyey isagana waa la toogtay, Gaashaanle Siisaay Habte aqoonyahan sarkaal ciidanka cirka ka tirsan isagana waa la toogtay, laba xidigle Salaashi Biyaane waxaa lagu dilay amar uu bixiyey Mengistu, laba xidigle Bawkatu Kasa waxaa isna lagu dilay amar uu Mengistu bixiyey, iyo ugu dambeyntii Daamel Makeno oo markii dambe intuu baxsaday ku biiray ururkii ka dagaalamay Eritrea sannadkii 1974. ciidamadii bishii September 12-keedii sannadkii 1974
ciidamadii bishii Sebtembar 12-kii sanadkii 1974 waxay xidheen boqor Haile Selassie iyo wasiiradiisii. Golihiina waxay u fariisteen in ay iska doortaan nin hogaamiye ah, waxaana la soo bandhigay in guddoomiye loo doorto Gaashaan leh Atnafu Abete. Golihii waa ay ku qaybsameen waayo qolo kale ayaa waxay wateen in golaha uu oday ka noqdo Mengistu Haile Mariam, waayo nin axmaara ma uusan ahayn, waxa uu ka dhashay qoomiyadihii boqorku adoonsan jiray ee cadaadiska lagu hayay, iyagoo doonaya in ay jabiyaan dhaqankii xabashadu ku haysatay dadyowga ay isku deegaanka yihiin. Si khilaafku u yaraado ayaa golihii waxay guddoonsadeen inay labadii sarkaal ka leexdaan oo ay doorteen jeneraal ammaan Michael Adom, taliyihii qaybta saddexaad ee ciidamada Itoobiya. Markii sarkaalkaas la doortay, Mengistu ma uusan fadhiisanin ee hoosta ayaa waxa uu ka waday dhaqdhaqaaq uu ku curyaaminayo golaha iyo saraakiisha xubnaha ka ah isaga oo uu waday damac ah in uu isagu ka odayeeyo dalka. Iyadoo xaalku halkaasi uu marayo, ayaa waxaa dhacday in Mengistu Haile Mariam aroornimadii taariikhdu ahayd bishii Noveembar 23-kii sanadkii 1974 uu ku kalahay guriga jeneraal ammaan Andom, isaga oo kala doodaya aragtiyaal uu qabay. Isla maalintaas ayuu Mengistu waxa uu amray in jeneraalka lagu xabiiso gurigiisa. Waxaa kale oo uu xabsiyada u taxaabay 22 ka mid aha saraakiishii dalka oo uu ku dareensanaa in aysan raalli uga noqonaynin inuu xukunka maroorsado. Jeneraal ammaan Adom xabsiga ayuu isku dilay bishii Noveembar 24-kii sanadkii 1974, kadibna Mengistu waxa uu laayay saraakiil badan oo uu ku eedeeyey in ay ka soo horjeedaan kacaanka Itoobiya. Waxaa kale oo xilligaas la dilay 59 qof oo ka tirsanaa eheladii boqorka iyo saraakiishii ilaalinayay. Waxaa la xidhay nin kasta oo magac ku lahaa maamulkii boqortooyada. Itoobiyana waxa u bilaabatay taariikh cusub oo dil iyo argagixiso ah, taasi oo ka duwan tii dilkii iyo argagixinimadii maamulka boqorka. Kacaankii ku bilowday halku dhegyadii ahaa kacdoon dhiig la'aan aha ayaa waxa uu isku bedelay kacaan dooxata aha. Sidaasna waxaa ku dhalan rogmay dabeecadihii ay ku dhismeen golihii ciidamada oo ujeedadoodu ahayd inay dalka ka badbaadiyaan dhibaatooyinka uu ku sugnaa, si nabad ahna ay xal ugu raadiyaan. Bishii Feebruari 3-daadii sanadkii 1976 ayaa fadhi u taliskii golaha ku lahaa aqalka la yidhaahdo Milineka ayaa Mengistu iyo intii raacsanayd si kadis ah fadhigii uga kaceen, dabadeedna ay dibadda u baxeen. Waxaa xigay ciidamadii Mengistu Haile Mariam waardiyaha ama gaarka u ahaa oo iyaguna hubkoodii la soo galay qolkii ay saraakiishu fadhiyeen, dabadeedna halkaas ayaa lagu laayay dhammaan saraakiishii xubnaha ka ahaa golihii badbaadada Itoobiya. Ciidamada waxaa laayay waxaa hogaaminayay sarkaal dhalinyaro ah oo la oran jiray Daniel Asfaw. Saraakiisha la laayay waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii golaha badbaadada Itoobiya Jeneraal Tafare Bandi. Maalintaas maalinkii xigay ayaa Daniel Asfaw waxaa weeraray ciidan raacsan Jeneraal Tafari. Markuu arkay in uusan baxsanaynin ayuu qorigiisii isku dilay. Sidaasi ayuuna Mengistu ku noqday guddoomiyihii u soo haray madaxtinimada golihii saraakiisha ee badbaadinayay Itoobiya. Waxaana bishii Feebruari 4-daadii sanadkii 1976 uu golihii ku dhawaaqay in Gaashaan la dhexe Mengistu Haile Mariam uu yahay
مدح سياسة إيتوبيا كدب مدحوينها إيتوبيا أيو نقضي وحانا مددي أو حكم كهيي من جست أولايي كمانان ري إيتوبيا غار أهان كوا معارضة إي حكم كيسا كسوهر جيدا guud ahaan kacdoonada haatan ka socda dalka Itoobiya waxay u qayb egihiin kacdoonadii xukunka looga tuuray boqortooyadii uu hoggaamin jiray Haile Selassie waxaana cad in si xun ay u burburayso dawladda Tigray oo ay ku amartaaglaynayaan ee muddo 25 sano ah dalka Itoobiya ka talinaysay dhegaystayaal barnaamijkaasi gaarka ah oo qalinka u qaatay wariye Cabdullaahi Nuur Colombo anigoo ayaan Maxamed ahna aan idin la socodsiinayay waanaga intaas tan iyo intaan kulanti dambe ku kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sida iyo nabadeey Go, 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 go